السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مبارك دا وضيال كورنتي ونكسن كسو دوادا برنامج كدبك هذا قيبتا وحينو كوغينا إيتوبيا رئيس الوزراء إيتوبيا أبي أحمد أي ورباهينتا إيتوبيا باهيسي إيو ساقو أو مركا لحرطي إذلا مركانا كل بيسين ديريس كعيدا مدا ومركي لباد أي وصو مغدر رئيس الوزراء أبي أحمد أو كل بيسين ديريس كعيدا مدا waxaan markii ugu horeysay ay ahayd markii uu tagay furimaha hore ee dagaalka isla markaana kooxda TPLF dib looga celiyay dhul badan oo ay ka qabsatay deegaanada Canfarta iyo Axmaarada arintan ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray waynu eegi doonaa sababta arintan keentay sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Ethiopia ee la dagaalanka argagixisada ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay hortimaado maxkamada ama ay hor yimaadaan maxkamada hoggaamiyaha TPLF Liberation iyo afayanka kooxdaasi sababta ayaan ogaan doonaa iyo waliba sida ay suuragal ku noqon karto in hoggaamiyaha TPLF oo marar badan dawladdu ay ku tilmaantay argagixiso isla markaana dambiyo kala duwan ay ku eedeysay ay u hor imaan karaan ama ay uga soo hor muuqan karaan maxkamadaasi dhinacayga waxaa fadhiya guuleed oo soo dheedhayay xogahaasi bal aan wax ka weydiino guuleed soo dhow waa maasanta ilkaas dawadashana wa salaam ilaa ramadaan mubaarak ramadaan mubaarak aynu ku horeyna bal abi axmed iyo soo muuqashadiisa mar kale asagoo oo deeskii ciidamada xidhan oo dadku ay ka bixinayaan ujeedooyin iyo sawir kala duwan bal abi shalay xakeeb ka soo muuqday isaga oo deeskii qaba aad baad mar kale u mahadsan tahay saaxiibka ilka caasi ra-iisul wasaare abiy axmed shalay waxa uu ka soo muuqday goob buug lagu bixinayay ama lagu soo bandhigayay isagoo xiran dareeska ciidamada dalka ethiopia ay caanka ku ahaayeen dhowr jeero hore ayuu soo muuqday ra-iisul wasaaruhu isagoo dareeska xiran dagaalana ugu baaqaya dadka reer ethiopia in ay ama shacabweynaha reer ethiopia inay isku difaacaan oo ay qaranimada ethiopia ku difaacaan markasta uu dareys soo xidho ra-iisul wasaare abiy axmed waa fariin cad oo socota waxa kale oo jirta ilka caso qorsho muddooyinkii dambeba soo socday dadka taxliiliya ama ka hadla ee falanqeeya arrimaha ethiopiana ay aada u lafagurayeen laakiin dad badani aysan ka rumaysanin oo isgarab socday mid wuxuu ahaa mid si publiga loo shaacinayay oo loo arkayay oo wuxuu ahaa xabajoojintii iyo dhowrkii gaadhay ee gargaarka bini-aadanimada gobolka tigreega gaadhay iyo maxaanku idhaahdaa waanwaantii la waday oo ay dowladdu jileec badan muujinaysay ama inay soo dabacday ay muujinaysay iyuu mid u ahaa si publigana kaa loo arkayay laakiin waxaa garab socday qorsho kale oo ciidamo fara badan loogu daabulayo xuduudda ay tigreega iyo ethiopiyada kale ay wadaagaan dhowr meelood baa ciidamada lagu daabulay innagu waynu tabinay oo waynu sheegnay laakiin dad badani maysan ka warhaynin oo warbaahintu aada ugama ayna hadlaynin dadka ethiopiyaankuna aada ugamayna baraarugsanayn waxaa la leeyahay waxaa isgarab socday laba qorshe mid waxa weeye kan lagu maaweelinaya nabadan aan daacadda laga ahayn iyo xabajoojintii ay ku dhawaaqday dowladdu oo beesha caalamka iyo dadkii daneeyayaasha ahaa ee arrimaha bini-aadanimada hadda gobolka tigreega ka taagan aadka u daneynayay lagu maaweelinayay mid kaasuu ahaa kan kale wuxuu ahaa abaabulkan dagaal iyo diyaargarowgan iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee lagu daabulayo xuduudda tigreega marka labadii qorshe ee isgarab socday hadda waxaad moodaa inay labadiiba soo shaacbaxayaan in xabajoojintiina aysan sii micno badnayn oo gargaarka bini-aadanimada waxaa loogu talagalay inuu socdo ma ahayn wax halmar ah halkiibuna ku istaagayo hadda wax socda ma lehe hal mar baa maqale baabuur la geeyey lagu wado cunto fudud marka waxaad moodaa in xabajoojintiisa ayna cagaada ku taagnayn waxaa hadda marka soo xoogaysanaysa dhankii colaadda iyo tuhunkii ahaa in dowladdu ay dhan kale ay diyaargarow kaga jirto shalay kasoo muuqitaanka uu kasoo muuqanayo goob fagaaraa dareeskii ciidamada ethiopia isagoo xidhan abiy axmed waa fariin cad oo dagaal tigreeguna waa ogyihiin oo meeshooday fariintaas ugu tagtay oo u diyaargaroobay hadday tabari ku hadhay cid kasta oo kale oo ay ka daahnaydna way arkaan in nabadaasi aysan caga badan ku taagnayn dhankii colaadana loo yara batay oo dareeskii isagoo ra-iisul wasaaruhu xidhan uu kasoo muuqday macno la-aanna looma soo xidhanin sida runta meeshuu kasoo muuqda waa meel noocaa maka ra-iisul wasaaruhu soo dareeska qabo ma xaflad ciidan bay ahayd ma ciidan baa tababar loo soo xidhay ma kuwaa darajooyin la siinayay iyo shahadooyin halka uu ka soo muuqda goobna ay ahayd maya saan horeyba u sheegay meel buug lagu soo bandhigayay ba maxaa buwaagta iyo markii iska galay dareeska
رئيس الوزراء فوق نيهو واحد سواء واحد مال معنا بواقل قصة بنية ومال لقرب إن علمي يا أقون لغو برتو أقون تعلم وتذكر لغو دير قلينا واحد برتان مركز رئيس الوزراء إنه دري صاحب سواء مال بواق أو مكتبة حاوي هذا نقوي ماد فرين نوعه بدري سارنتن على ما تسؤال كوين بواحد دول دقي دريس كه مرة بضم بقصة مغضي فور مال إذا ما لغو تعبر يسوى دريس كحرام inkastoo ay kala fogfogaayeen dagaal uu ku jirayba oo dadku aysan markaa xasaasiyad ka qabin laakiin hadda tan dirayskan uu xiran yahay waxa calaamada su'aalka weyn dul dhigayba waxa weeye goobta lagu soo bandhigay goob waxbarasho goob buugaag cilmi lagu soo bandhigayay goob maxaan ku jiraahday aan dagaal iyo dirays ba shaqo kula hayn in uu dirayskii kaga soo qayb galo waxa weeye waxa hadda guuxa badanba kacinaysa weeyaan saadaashan ah in wada hadalladii iyo nabadii ay burburayso waa in cagaada ku taagnay sii xoojinay marka abiy axmed meel aan lagaba filaynin badireyskii yuu la yimid ujeed buuna ka lahaa fariin bayna ahayd uu dirayay sida dhabta ana nabadda iyo waxan waa la isku maawelinaysaan horeyba u sheegay qorshahan dagaal ee kala uu garab socday waxaadna moodaa inuu soo dhamaaday qorshahaasi oo uu dhanka dawladda ka soo dhamaaday haddana la isu diyaariyay markii ugu dambeysay sidii dhirbaaxa loogu dhufan lahaa kooxda TPLF weerarkii ugu dambeeyeyna loogu qaadi lahaa in la isu diyaariyay yaad moodaa oo ay fariintaas ku socotaa laakiin iyagana si kama kala feeriyo soo ma muuqata maadaama dhinacyadan ay kala aamin baxeen hadiiba tuhunkan ahayn dawladda ay isdiyaarinaysay ay jirta iyagana si kama isdiyaarinayaan oo lafskooda ay diyaar yihiin new iyaga hadda waxa ugu daran waa baahi wax kale hadda iska diyaariyaan mala meel ay baahidi wax soo marsadaan ma jirto nimankaasu ilaahay waa caymiye mooy sidii ay wax ogaanayeen ay tabar waayeen uma hayaan hadda haday hal mar waa abiy axmed isna wuu dareensan yahay iyaguna way ogyihiin dadka oo dhan wuu wada ogyahay TPLF kuma harin tabar dambo ay ku dagaalanto oo ay deegaan ama xaareyntay ku dhexmartaa haddii sababa agteeda ay ku dul istaagto way baqtinayaanba way gaajaysan yihiinba waka aan u nimaado markay maxkamadda sare ee Itoobiya la dagaalanka argagixisada iyo u yeertaankeeda warbaahinta loo mariyay hoggaamiyaha TPLF iyo afhayeenkooda bal arrintaas nooga dhac markay ogteed waa mid kale horta sii xoojinaysa sida ay hawshu aysan dowladda daacad uga ahayn ee dagaal loogu diyaar garoobay maxkamadda sare ee la dagaalanka argagixisada ee dalka Ethiopia waxay amartay xeer ilaaliyaha guud ee heer federaal ee maxkamadda inuu hor keeno sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda TPLF gaar ahaan Debretsion iyo Getachew Reda Afayeenka sidoo kale waxa uu heliyay 35 kale kuwii ugu dardaraa waaweynaa waaweynkii marka xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda inay riyoonayaan iyaga lama ooyeen maxkamadda iyo xeeraaliyaha ay amraysaa inuu ragga maxkamadda dul keeno qaybta dambe waxaa lagu codsanayaa oo ay dowladdu ku codsanaysaa in si nabada ay ku yimaadaan maxkamadda Debretsion iyo Getachew Reda macquul suuragal ma tahay marka suuragalnimada waa inuu iman badoonaay waxaa intaas oo dhan ka sii daran warbaahintii dowladda yaa ogeysiiska la soo mariyay xeer ilaaliyaha guud waa inuu raggaas maxkamadda hor keenaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku hor keenaa 35-taasi ay ku jiraan Debretsion iyo Getachew Reda waana inay si nabada isku soo dhiibaan oo si nabada ku imaadaan maxkamadda waxaan ogeyn intaan hawlaha kale ugu dogalnay in dawladdu markii uu dagaalku bilowday in dhowr jeer ay soo saartay liis kala duwan oo hoggaamiyeyaal farbadan oo TPLF nimanka ka mid ahina ay ku jiraan oo leeyahay waa argagixis la soo qabto lacag baa lagu bixinayaa wixina wax ka suuragali ma jiro dawladduna waa awoodooda inay soo qabato xitaa kun waaweyn iska dhaaf ku yaraa soo qaban weyn marka hadda marka say macquul ku noqon in waxa weeye ay hor yimaadaan maxkamaddii sare ee dagaalka argagixisada Itoobiya niman horay dagaal lagu kari waayey argagixisay in lagu suntay in lagu kari waayey niyo maxkamaddu inay riyoonays unbaa loo maleeyey nimankan ay ogtahay in 18 bilood la dagaalamayo maxkamadda horka inay iska dhaafay meeshoodiina loogu tagi laaya inkastoo dhibaatooyin badan loo geystay haddana inay xilligan tiraahdo ha loo yeero ha yimaadaan oo ha isa soo dhiibaan waa uun iga dhex waa war iga dhexa way ogyihiin xitaa kan qaadiga ehe sheegaya iyo xeer ilaaliyaha loo dirayo way ogyihiin waxay ku ogyihiin oo ku cadaynaysa inay ogyihiin
federal police ka hadlay oo ogeysiiska dhexdiisa laga soo xigtay qoraal yar waxa uu leeyahay xaaladda amni dartooda way noo suuroobi laadahay inaan ragga soo qabano ilaa xeer ilaaliyaha laftirkiisu isagu gacanta ma soo qabteen wuxuu u diri lahaa federal police federal police loo diray markii durba iyaguna waxay leeyihiin xaaladda amni oo nagu hareereysan dartood nimanka ma soo qaban karo marka isagana wuu ogyahay inaysan wax micnaha sameynayn hadalkiisa qaadigu xeer ilaaliyuhu inuusan soo qaban karin wuu ogyahay federal police inuusan soo qaban karin ilaa iyo nimanka intii gurigoodii loogu tago la burburiyo oo la baabiiyo oo markaan la ugaarsado way ka dharagsan yihiin diyo hadda hadii lagu dhirbaaxo oo dawladda duulaankan aan sheegayna waa tan ay diyaarisay ay ku dhirbaaxdo way fududahay kooxda TPLF sidii hore uma cusla way tabar dhigtay marka hawl adag baa meesha ka taagan waatay marka laga soo tago fariintan iyo macnaha guud ee kor marka laga fiiriyo ee amarka maxkamadda ka soo baxay ee xeer-ilaaliyaha booliskii hadda ay leeyihiin banwaankan amni markii arrimaha amni la fiiriyo ma soo qaban karo way adag tahay ma jira ujeed kale oo dawladda la isdhihi karo way ka leedahay arrintan oo dadka waxa weeye loo sheegi karo walaahi ujeed kale anuu ma garanayo oo aan ka ahayn ilaa dadku waa yaaban yihiin arrintan ujeedka loo kir waa hadda waxa weeye dawladdu leen tiraa ma hor imaada waliba iska imaada ujeed kale horta ma garan karo laakiin abaabulkan dagaal iyo direyskan abiy axmed uu xidhan yahay iyo basaskii ciidamada lagu daabulayay xuduudda la geynayay gaajada iyo macluusha ka jirta gobolkii tigreeg waxaasoo dhan marka laysu geegeeyo sansaanba hadda soo socda marka makiibay sii hordhacayaan maogi marka micnaheeda arrintan ma loo fasirin karaa waa idinku soo wajahno dagaal marka la soo qaadinaaye way ogyihiin iyagii laftirkooda way ogyihiin dhowr meelood baana intii hadda muddo ahayd ee raashinka la sugayay in la geeyo gobolka tigreega ay dagaalo ku dhaceen geetajo redo waa kii hadlayay isaguna lahaa xilligan gargaar baana sugaynay inay dawladdu soo gelisa say noo sheegtay duulimaad maana filayn marka iyagu mar waliba way ogyihiin waxa iyaga iyo dawladda ka dhexeey waata itoobiyaanku dad badan baa markii arrintan ay arkeen go'aanka dawladda qariib ay la noqotay oo siyaabo kala duwan uga falceliyey bal maxay itoobiyaanku ay ka dhahaan go'aankan dawladda xagga sabax dhiyo intooda badan si qosol leh horta uga falceliyeen oraahyada ugu caansan ee hadda lays dhex waday social mediaha ama baraha internetka ee dalka itoobiya lagu falanqeeyay siyaasadeeda waxaa ka mid a mid baa wuxuu soo qoray nimankan qori baa loogu yeedhi waaye ma maxkamad iyo warbaahin baa loogu yeedhi oo warbaahin bay ku imaan nimanka qori lagu keeni waaye ma warbaahin bay ku imaan mid kale isaguna soo booday wuxuu leeyahay TV-ga dawladda nimanka maba daawadaane ogeysiiskan maxaa loogu marin waayey TV-ga iyaga taageere ee DW mid kale wuxuu leeyahay ilaa iyo debresena waa meeshaasi sababa agteeda ahayd iyoba nimankii yimid ee maxaan ku idhahdaa soo dhawaaday ma warbaahin looga yeedhay ku imaan doona in warbaahinta looga yeedho maxaa laga wadaa yuu yii nimankii debresina yimid ee ilaa iyo adisababan kaabiga soo fuulay in warbaahin xilligan looga yeedho gobolkoodii ay haystaan maxaa laga wadaa miyaysan ku imanayaan marka aada baa looga falcelceliyey oo aada baa loogu riwaayadaystay maxkamadda iyo xeer ilaalinteeda iyo federaal booliiska iyo waxa meesha warqadda soo xanxariiqayba marka si guud aadkaasaa loogu riwaayadaystay oo in iyaga itoobiyaanka laftirkooda ay fahamsan yihiin warkan hadda soo baxay inuusan wax micno weyn uusan samaynaynin ilaa iyo duulaan kale la arko nimankana la arko balqaabkii u dagaalamaan iyo waxa hadda mar kale ka yimaada waa mahadsan yahay gule daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeerinaa qodobkan ama aan ku soo gabagabaynaynaa waxaan idin leenahay ramadaan mubaarak goob walba oo aad nagala jaanqaadaysaan nabadgelyo saaxiibayaal